taliye sare oo ka tirsan ciidamada gobolka Tigray ee ka dagaalama qoyga Ethiopia ayaa wacad ku maray inay sii wadaan dagaalka tan iyo inta xayiraada saaran gobolka Tigray laga qaadiyay in dawladda federaalka Ethiopia ay aqbasho shuruudaha ku aadan xabad joojinta ay codsadeen. Generaalka ayaa sheegay in dagaalyahanada Tigraygu aysan ka bixin doonin dhulka canfarta iyo xamaarada tan iyo inta ay ka gaadhaan hadafkooda. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Ethiopia ku heelatariya ay weli ku sugan yihiin gobolka Tigray balse ay meesha ka saari doonaan waa haddii ay si iskood aysan u bixin. Generaalka ayaa intaasi ku sii dareen mustaqbalka gobolka Tigray uu ku xidhay afti laga qaado shacabka marka ay heshiis siyaasadeed la galaan xukuumadda Addis Ababa. Dagaalkan sagaalka bilood ka socday gobolka Tigray ayaa horseeday in macaluul ay wajahdo boqolaal kun oo qof oo ku nool waqooyiga gobolkaasi Tigray. Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madaxa banaan Star. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.